بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داو ديال كسو دواء قرح ويب تي في ويدا عاسيمين ديس ستوك هولب ان داو ديال واحد نوغا براتين برمامشي تيالي ان مركز ثاني دين سو قد بنينو ان وحاكلون دين سو قد بنا حالة ده قميسيقة قدن بايا يميش او مراي ان داو ديال مركز تا يقور كستو تشوك تاما وانا دين سلام اينا وحانا دين لانا هاي dhammaantiin waqtigu ha idiin wacnaado si guud waxaa idiin salaan sabahda qorxay media daawadayaal caawa barnaamijka waxaa idiinla socodsiineysa aniga oo ah ubax maxamed waxaan idin kala socodsiinayaa xafiiska dalka sweden ee caasimada stockholm dhinaca kale daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya nuur gorgor iyo xamsi ayagana aad baan salaamayaa dhammaantiin waan idin salaanay kusoo dhawaada gabay aada iyo aada u qiimo badan oo inoo tirinayo nafti hure indha cadde oo ah hees aad iyo aad baan u salaamayaa indha cadde waxaan ku leeyahay xornimada gaadh adiguna asalaamu calaykum adi aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin kusoo dhawaada qoraxi web t v oo idinkaga imanaysa dalka sweden caasimadiisa stockholm barnaamijku waxaa idinla socodsiineysa anigoo ah ubax maxamed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka sheer dhahdaan meel kasta ood joogtaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa mudane nuur gorgor iyo mudane xamse shariif afmeer t v waan idin salaamayaa idinkana barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka si guud anugu caawa falanqayn doonaa wiil soomaaliyeed oo xabsiga etoobiya galay 7-20 sano ka hor. Wiilkaasu wuxuu galay xabsiga isagoo ah 23 jir wuxuuna kasoo baxay isagoo ah 50 jir. Dhammaantii daawadayaal dadka soomaaliyeed waxaynu ognahay xaaladihooda iyo meel kasta sida loogu dhibaateeyo. Waxaan ognahay wiilkaas waa la arkay isagoo 50 jir ee kumanaan kale oo soomaaliyeed oo 15 jiro lagu qabtay inaan jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan war lahayn. Daawadayaal saad arkayseenba toddobaadkii hore waxaa xabsiga etoobiya laga soo daayay 414 qof oo soomaali ah oo muwaadiniina oo aan wax ay galabsadeen jirin. Dadkaas oo ah dhallinyaro waxaa ku jiray wiil qiyaasti ah 16-17 xabsigana ku jiray 7 sano. Wiilkaas ruux walboo arkay oo facebookyada lasoo dhigay, tv-yada lasoo dhigay, wuxuu ahaa cunug aad iyo aad u da'yar. Qof walba wuxuu arkay ilmaha yarka da'diisa 7 sano xabsiga ku jiray. Daawadayaal waxaa kasoo baxay xabsiga nin ah 50 jir. Ninkaasu sidii aad inta badan aan maqasheen ciddii aan maqalla ay aan jeclahay inay caawa ka faa'iideysato
wuxuu ahaa wiil yar oo dhigta jaamacadda gaheer oo waxbarasho kasta soo dhameeyey oo hal sano ay uga dhimanay jaamacadda gaheer maalinkii ay burburka soomaaliya dhacay. Wiilka yar wuxuu ahaa 23 jir, hal sano ayaa uga dhimanay jaamacaddiisa isaga oo aan reerkoodii iyo faamiligoodii oo muqdisho degan, aabihii oo bangiga ka shaqeeya, iyo qabtii soomaaliya dhacday iyo dagaalkii sokeeye ee maalaha yacniga ahaa ee daldumiska ahaa ee dhiigga soomaalida la isku batalaqsaday ee walaaltinimadii soomaaliyeed meeshii ay ku xumaatay ee dowladdii soomaaliyeed lagu riday ee cadaawoyn ugu dhiiriday. Daawadayaal, cid kasta oo dalkooda burburto ama dagaal sokeeye soo mara waxaa ka faa'iideysta wadamada dariska, dadkooday laayaan, hantidooday dhacaan, wadankooday u dhisaan, wax kasta oo khayraada dadka waa lagala wareega. Maanta waa sababta dalka Soomaaliya sida wadamada dariska ah waxay dhisaan wadadkeenu adisababa, Kenya, meelo kale iyo dadkeenu dhisaan Uganda, maxaan ku dhahay wadamada dariska ah. Isla mar ahaanta hantidooda yaa waxaa lagaga qaadaa baad. Isla mar ahaanta ninku markuu hantiila noqdo, intii la qabto oo la dila hantidiisana lala wareega. Waayo ninka aad wadankiisa degantahay bangigiisa lacagti kuu taalaa, wadankiisi baad dhistay, guryahan hadday buuq yar uu dhaco oo maanta waad aragtiin doorashada Kenya sida looga walwalsan yahay, waxaa la boobi lacagtaada. Cid ku dhahaysa yaa lahaa iyo qofkan mawaadin buu ahaa iyo wixiisii xaqaagi raadinaysa ma ay jirto. Marka laga reebo waqtigan maanta ah oo aad moodo iftiin yar inuu soo baxo, iftiinkaa waxaan rajeynaynaa ilaah boqorku inuu nagu guuleeyo. Saas laaligeed daawadayaal, waxaa aad iyo aad murugo iyo calool xumo badan ummadda soomaaliyeed ugu reebtay wiilkii 23 jirka ee dhiganaya jaamacadda gaheer, isaga oo jaamacaddii ku jira ay qabto bilaabatay ee xabadii dhacday. Markuu isiri wadadii mar dadkii oo yaacaya oo laleeyahay ruux olob u ordaya u ka horyimi meel u socda male, gurigoodii mahoobiyaa ku dhacay, aabihii miyaa la dilay, hooyadii miyaa la dilay. Wallaahi waa ciil iyo calool xumo, waa qaracan, waa niyad jab, waa filanwaa, waa arin aad iyo aad u xun. Daawadayaal, waxaad ogtihiin in dadkaas soomaaliyeed saas ku dhacday aan lagaga soo duulin wadan kale ee ay ahayd dhibaatada ku dhacday. Dhibaatadii ayagu ay dadka soomaaliyeed ay isu geysteen lafahooda. Waxaad ogtihiin daawadayaal in ay dagaalkaas uu ahaa dagaal sokeeye, dagaal hanti badan lagu waayey, guryo badan ku burbure, caruuro badan lagu waayey, qaar webiga lagu guray, qaar baabuur la jirsiiyey, gabdhaha wixii sidii loola dhaqmay haddii sheekadii walo aana dalka soomaaliyeed arkin, iyo burburadaas marka laga sheekeynayo aad gabdhihii yararkaasi ay ula dhaqmeen dadkii soomaaliyeed walaaladooda ay ahatahay mid aad iyo aad dhibaateed. Dagaalkii soomaaliyeed waxaa laga dhaxlay dadka soomaaliyeed hay isdagaalaan oo hay isdilaan oo dhibaataa dhex marto, dad dhibaato way ku dhacdaa, uquba way ku dhacdaa. Waxaas wuxuu ahaa masiibo Ilaahay nagu keenay bay ahayd. Masiibada Ilaahay nagu keenay, dadkeennii way ku guriya beeleen, way ku hanti beeleen, way ku dowlad beeleen, way ku burbureen. Waxaynu marti u noqonay haad iyo dhurwa, haad iyo waraabe yaan marti u noqonay. Dadka soomaaliyeed waxay marti u noqdeen haad iyo waraabe, marti u noqdeen. Daawadow, hadal yaan kugu daalinay dadkii soomaaliyeed ee hantida lahaa, ee quruxda lahaa, isla mar kasta oo hadda aad aragta filiyaashii laga duubay dalka soomaaliyeed markuu xorta ah, qof kasta oo soo maray qalbigiisu soo noqonaya inagu baynaan arkin, iyadoo uun la leeyahay qabqablaa dhulka haysta, hebel baa mooda mooda ka tuura, hubaaras daryaanka rasaasta halka ka dhacaysa, boqol baa dhibatay baan ku aqlina. Laakiin dadbaa bangiyadii sida yurub oo kale soomaaliya, dadbaa bangiyadii soo maray, dadbaa shaqaale dowladeedaha, dadbaa xoriyad u laydhsanayay. Waxaasoo dhan markay dhaceen dadkaas qalbigooda soo noqonaya. Waa arrinta isweydiinta mudan. Waa dadka qaar ay waalanayaan, qaar imirka beelayaan, qaar badaha ku daadanayaan, qaar qurbaha ay lagu durahayo. Waxaasoo dhan baa dadkii soomaaliyeed soo maray. Ilaah boqor wuu inaga saari karaa isaga qaadire. Ilaahay, waxaan ka rajeynaynaa inuu dadka dhibaatada ka saaro, inuu gumaysiga inaga saaro, inuu inaga saaro dagaalkii sokeeye. In waa laga soo kabanayaa mid moodaa inuu guusha Ilaahay ina gaarsiiyo.
aan daawadayaal arinta murugada ugu badan waa wiilkii 23 jirka ah ee 20 jir kaga soo baxay xabsiga Itoobiya maxaa la weeraray arinta isweydiinta la waxa weeye wiilkaas xabsiga muxuu ku galay maxaa lagu qabtay muxuu ku mutaystay inuu 20 sano xabsi ku jiro muxuu galay oo uu galabsaday xilliga ayada daawadayaal haddii aan wax yar idiin dulmaray dhaqanka Itoobiya xabsiga Itoobiya waa la galaa lagama soo baxo Itoobiya dadka way dishaa ee ma daweyso Itoobiya caruuraha yaryarkii saqiirka way dishaa ee ma caawiso Itoobiya waa dad cun daala cuura oo gaajo ah Itoobiya waxaynu nahay colaad soo jireena dad ay ka dhaxayso Itoobiya waxaan nahay dad aan isir iyo diin iyo dhaqan minna aan iniga dhaxay salaaliyad maxaad adoo ka xoog badan ninkii gurigaaga gubay calka ahaydeen maanta adoo ka xoog badan maxaad samayn lahayd laga yaabee inagu inaan dhaami lahayn oon bartooda ku nabadgelin lahayn laakiin Itoobiya maalinkan maanta aabiyeena rabin inaad dib u soo kabato maalinkan maanta ayna rabin inuu dagaalka sokeeyo kaa damo maalinkan maanta iyayna rabin inaad nabad ku seexato maalinkan maanta iyayna rabin Itoobiya inaad isdil aad inaad maalin walba aadan isdilid maalinkan maanta ayay hurinaysaa colaadii maalinba meel bay kaa soo geli maalin waxay samaynaysaa ehelu heblaayo ehelu sunna maalin waxay samaynaysaa alheblaayo maalin waxay samaynaysaa hogaamiye kooxeed maalin waxay samaynaysaa qabiilo maalinba waday kuusoo maraysaa salaaliyeed maxaa dadkii soomaaliyeed ku dhacay maxaa dadkii soomaaliyeed ku dhacay dadkii soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo u nugul qabyaalada kuwo u nugul maxaan ku dhahay nin jeclaysiga kuwo aan xusuusnayn dhibkii soo maray kuwo aan isu naxariisanaynin kuwo ninkii shalayto uu dilay maantana wiilkiisii baa dilay waa dhibaatada dadkii soomaaliyeed haysata war 30 sano maxaa ka dhiman maanta Soomaaliya burburkii Soomaaliya 30 sano maxaa ka dhiman adduunku samuxuu inaga qabaa 30 sano ma layna caawiyey adduunku meeshuu rabo burbur uma yeelo Itoobiya maqtigii ay siyaad bare dhacayay waxaa dhacay mingista xayla maryan ma ilo burbura looma yeelin waa 79 qowmiyadood waa dad aan isku af ahayn waa dad aan isku dhaqan ahayn waa dad diirka madow uu walaaleeyo oo isku fahmo keliya waa dad kulligood loo kala turjubaano waa dad aan iscaawinin oo waxba isu tarin waa dadka taariikh nin yaqaana yaqaana inta ilmahooda indhaha ka ridaan ku dawarsada haye dadkii noocaas ah yaa waxaa loo diiday inay burburaan oo gacanta lagu qabtay that's way Soomaali loo caawin waay that's way baa Soomaali loo caawin waay lama anti waan idin salaamay aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan idin ka codsanayaa inaad barnaamijka sheer dhacdaan meel kastood caalamka joogtaan waan idin salaamay kusoo dhawaada qorxay web tv daawadayaal dadkii noocaas ah waxay heleen dad soomaaliyeed oo calooshooda u shaqaysayaal dad soomaaliyeed oo damiir laawayaala dad soomaaliyeed oo aan jirin bay heleen dadka soomaaliyeed laysma lahayn intii burburkii Soomaaliya ka horreysay dhaqankaasa yeelan doona si hadda taariikhna aan dib u raacin Soomaaliya waxayn dad laga boqo dad adduunyada dhan ka baqdo dad gumaystayaashii reer Yurub la soo dagaalamay dad xoog wax ku qaatay dadkii SYL lahaa dadkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ka dhashay dadkii Axmed Gurey ka dhashay dadkii halgamayaal kale oo far badan ay ka dhasheen dadkii Aadan Handal iyo Xirsimahad ka dhasheen dadkaasi ahay salaaliyeed dadkii soomaaliyeed ee nooca ee gumaystayaashii reer Yurub la dagaalamay ee geesiyaasha lahaa yaa burbur ku dhacay burburkii wallaahi waxaaba soo baxay waxaan meeshii aan la filayn soomaalida maama hore bixiso waxay ta arqayda waxa waa la moodi jiray waxaa la arkay dad qabyaalada u dhaga nugul nin aad ii aabaha soo dilo haye ku dhihi nin aad ii hooyada dil oo haye ku dhihi nin walaashi hortiisa lagu kufsanayo oon ka hadlayn oo isagu laga yaabo ciidanka kufsanaya inuu mas-uul ka yahay ama qayb ka yahay saal aligeed
arin dadki Soomaaliyeed damiir xumo fara badana oo u qarsoonayd baa soo baxday qaarkooda badan dad haliyeeyaana waa ay ku jiraan. Maalinkan maanta waxaad moodaa dhallinyaro, abwaano, wariyeyaal fara badan oo haliyeeya madax fara badan inay soo baxeen, laakiin majority ahaan dad sidii laga filayey aan noqonin bay noqdeen. Salaadigeed dad u kala dhuumanaya gumaysiga Itoobiya, dadu isagu rabo inuu isku dilo uuna caawinayn, ma caawinay xataa maamul goboleedyadii nin uu sidiisa uu rabo ku caawinaya ma jiro. Daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed dhibaatadaasaa gaadhay, dhibaatadii wax lagaga faa'iidaystay noqday. Burburkii Soomaaliyeed waxaa kaloo la sameeyey, waxaa loo qaxay wadamada dariska, waxaa la tegay Addis Ababa iyo Nairobi oo labaduba ay ahaayeen laba dal oo aan darisnahay, labaduna ay dal Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed laba ka mid ay gacanta ku hayeen. Salaaliga dalalka dalka Kenya dagaal inama dhex marin, laakiin dalka Itoobiya dagaal baa ina dhex maray, dagaal 46-kii Kuuriya ina dhex maray, 77 baa ina dhex maray, 46 baa ina dhex maray, weligaaba soo wad. Kii Soomaaliya markay burburtay kan oona laf baa socda, weligeedba ma qaboobin, xabadu ma qaboobin, way socotaa, ha wareegta garaant. Saal aligeed markii dowladda dhex meesha ka baxday, dalalkii la tagay waxaa la geystay dadkii hanti samaystay hantidoodii, waxaa la sameeyey oo kale, waxaa laga dhisay dabaqyo dhaadheer oo dadku ayagu aynan lahayn magacaana, way degan yihiin laakiin malaha, hadday wax yar dhacaan waad ka baxaysa. Waxaa la geeyey hantidii oo dhan, hantidaada caawa haddii ay aada u badan tahay waa lagu feerin, intii dhegta lagu qabto baa lagu soo gowrici, hantidaadana wareeji baa lagu dhihi, bangigaaga iyo kaararkaaga lagaa qaado, cid kuu doodaysa ma jirto, looyar ma lihid, waddanaad ku cararta ma lihid, waddankaagii maalin walba maxastaadii baa lagu laayaa. Dhibaatadaas ayna soo gaadhay. Waxaasoo dhan markay dhaceen maantaa la maraya. Waxaa soo baxay niman dhallinyaro ah qurbaha wax ku bartay oo kursigii Soomaaliya ku guuleystay. Xoogaa nimanka waxaad moodaa Ilaahay khayr ha siiyo inay naxariis badan ku jirto, inay dadkoodii dib u raadinayaan, inay xabsiyada ka soo saarayaan, inay shalay adarkaysay wiilashi laga keenay Itoobiya, gumaysiga Itoobiya, haddana in lagu dhawaaqay kuwii Hindiya in la keenayo ee shalay wax la hadla lahaa, kuwii shii shalay isbadartay in lagala hadlay madaxdoodii oo waddanka la keenay intii oo dhanba in la soo bandhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaba ku guuleeyey dadka Soomaaliyeed ee dayacana, Ilaahay inuu dayaca ka saaro. Daawadayaal raallihaada, waxaan idiin sheegayaa barnaamijkeen caawa wuxuu ku wajahan yahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, si gaara kuwa xabsiyada shisheeye gala, si gaara xabsiyadu way isdhaadhaamaane kuwa xabsiga mugdiga ah ee cadaawadda ah ee naxariistarada ah ee dhibka badan dadkeena u geystay ee manxaanka agala. Ilaahay baan idinku dhaarshay wiil yar oo 23 jira oo jaamacad dhiganayay oo qab ay ku dul dhacday oo waddan dariska oo cararay, hadduu ogyahay Itoobiya umaba carareene, yaa la qabtay, lagama hadlinine xabsi baa horey loo geeyey. Cid ka daba tagtay ma jirto, cid ka daba tagtay markaan leeyahay cid dadkii soo xidhay ilmaha yarka mayna dhihin maxaad ahayd, wax dembiyay ku haystaan mayna sheegin, xabsigii ma aynan ka saarin, naxariis uma ayna gelin 7-20 sano laqay, dembi looma haysto, wax lagu haya ma jiro, waa iska laq, waa iska dil, waa iska xidh. Kuwaa ilaa hortii galay oo hadda ku jira, bal hadda tusaale haddaan idin soo qaato, kaa hortii kuwaa galay oo hadda ku jira. Qaar waxaa jira iyaga oo 20 jirra la xiro 7 sano ku jira, deedna ku dhintay oo ku gaboobay. Walaalayaal wiilkaas dhalinyarada aabihii ma oga inuu nool yihiin, u dhintay hooyadii warka ma hayo,
ولا الذي ورك مايو وحبر الشدي سي كام عدد أو دلنا يرد كوه اللي بسنا كوه حرقون يودن كيسة إن وحبك مايو وقلبي يسود أنت أولاد يقبض مايو أريان كنا حي وحويان إيه مركز قلب جيك خصوصا نقول وحان هاي قبلا عن قبلا جاهلانا وات أريجاس وحلو قبلا جاهلانا سببته أو أحمر ده اللي كنت صنعت شوقة وحبر الشدة يدينا وماشي كب حظ قبلا جاهلانا يا قبلا جاهلة كده مستقبل كسيا كدومي يا هير كجرسي الله إذن عذاب وإله نقول القريد كل عوا إتوبيا وحلو كلو يلي وقاد قلبي غوصل نقطة نول مرة بو إن لعق مرة بو شقنا مرة بيه وح كان نول فاميلي جيجي هلا إيرادي وأرجع قلبي كسر نقطة نغني اسمه بقرن أيام والله مسكرن أيام ما أنت داي سارك وح كان نولي وأر وح عروشة أي آد أي آد أي علاشة أو أي قلب جاو أدوس أنا غنغني في قبل أن تاهي لنا أنت مرة بو لعق مرة بو شق مرة بو وحارب فاميلي وحك النور إن لقي الراديو إن أديات بنكو سلام يا إن سود هو قابل هابيل قابل هابيل إن من ما تنتهى إن لما أنتين وانا السلام يا ولي واحد نقرص عتان قرر حيواب تي في وأصل لايف فوضع وانا سندل كسويدن عسي مدي سيستو كولم عند كعسنا إن دمن تيم برمامش كاس شير ده سينو لو ده جان داو ديال فربضن أو كلا أو ده في عالم كتشو أي جنا دمن تين ري نور أمريكا وانا السلام يا وقت في عنايت كتشرتين إن وحيدنا إن عن هالكن عم بليق ودريا چالی ده اوجادینیا آمان تا او شرکو دوکان دعیو دلک چرمن مقاله فرانکی فور و حالی های گولیسته نه دیاد بنم انتین سلامیه این دعو دیال و حالیاد این قلبی داد کو گوسان قن قرنیه مرکز یا جابل با داد کن یا ام قانون الهیه داد کس سومالی یا ام قانون الهیه ور این کب بدن شان بقول أوقف الصومالية يا صدح سنة كهر لقلب بحي أدي سببه أو جنح صدي عليه نيم بوحو كلها الدبقيو إن وحو كلها دكامو هل هبين بقى لقلب بحي سدو حبسي وجري وجري مركز صدح بلولاي تردي البورد أنت وح كلامها جريان يا هنتدنا على لوريدي لندل كسي بربر باكر دعي ميل وجريه لعت سجية ماله إن لمرة بمرك إنه هنتذن شيكتو يا قاضنا يا ويلحن أو ويانا أو أريا أو وسخ أو عن وحب برانين أو إن شرت أيها الكادريات أو إن كحرقوني إن شرت كما يقصنا يا أو أسر شقيس أو كرفاين بانين كنديلي عروتي سين وأغنتين أغنتين ما ينيا هنتذي سي أو أسر لبتانين إنن كل بتاعينا هنتي سنة وقاضني هاي حارم ده كلفية وح كلفية دلعان دولة لعان إن ما حكوا هاي نحرس لعان إنت هسا كلفية إن دا وضيال مركز تا ضد كصوماليات إن وح براروتين وقصو شيدين لها برتن كوصومالي إني سعيد وحلو جار كرجل كو إن دتك الصومالية تعفيان لابا إن دتك الصومالية سكوت الشدان حيليين ودن خيرات بضن وحان لينا يبدا جيسك أفريكا ودير وريتوبيا واتوضواتن إيه سغال مليا بان مالي ده مايا مركا وحي ترمال ده حانو ده بالدين كونتن سانا مراكب مركب يضا نادي عن صوغة ده ومركا إيرتريا أي سايستين أي عصب يا إن أسمراء أي وسوا دقيس حقي مركب كوي أشياء مركب كم مدل كاي معرف لكن محاك لقى سكوا علينا يا تبر حمد الصومالي بده بربري تجي عيد كور استاي كرت ما شرت كبربر كل شيء ساس على غيري كذا قاعد تيجي على الوار تبوتي بيتجي ولاد كان يرسك رات كاسة أنا وحلو دي
لين عوله إن ميل والبيتين وحيتين بوصاصو إذا أنا وحالا دي ما هاللي كرتان إن داو ديال لمان تين وان السلامية إن وحيري كادية يقرها لهذا قفبا حقيقة لها اللي قرأ لها هذا دمانتين وحوغا وحان كقيروضي لالي يرضى ليبكو قاري اي صوماليات اي بيبعتاس كودعضي وحير نرد قيستا مضانا اندع عدد ساقنا الهي هالقنكا قارسية وشهد رسولي تلكي بادي يقر داوي الله يامي يوكو هبون دار حيستاق انتي سيسكري وي وي انتي سيسكري وشهد رسولي تلكي بادي يقر داوي الله يامي يوكو هبون دار حيستاق انتي سيسكري وي وي انتي سيسكري وين داغم الهولا نين لا هنا هردا غالي هرب لا لباحي دوغ لا يا وواليس وين داغم الهولا نين لا هنا هردا غالي هرب لا لباحي دوغ لا يا وواليس هيدا ما كلا هوين هرب وغيسيو هاسا وبينا هرب لا غاما أنا ديت بني السلام يا دمانتين إن كاسو حوا مظنة إن دعدة إن دعدة حالا أنا هاي إذا هي جوش أكو جارسيو أنا ديت بنا وقي راضي لأن يرد الصوماليات كد ضيعن ده فيها عالمك إن أروح كحرين هندية